madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada Soomaaliland ku qaabilay wafdi ka socda dalka Djibouti oo uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga dalka Djibouti, Mudane Maxamed Axmed Cawaale, oo dalka Soomaaliland u yimi hawlo shaqo ay iska kaashanayaan Soomaaliland iyo dalka Djibouti. Kadib kulanka ay wada qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi, waxa warfidiyeenka la hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Muuse Diiriye. Wasiir Maxamed Axmed Cawaale, Maxamed Soomaali. Waxaan ku soo dhaweynayaa caasimadda Hargeysa Jamhuuriyadda Soomaaliland oo dalkaagii labaad ma kala lihin laba dal oo jaaraho walaalaha oo dad iyo dalbo muxuu ahaa midaysan baynu nahay. Runtii waxaa noo sharafa inaanu iskaashi hor leh oo biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumeysigaaba aanu wadaagi doono annaga iyo muxuu ahaa wasiirku wuxuu isku hayaa afartaa xil. Runtii saaka waxaa noo sharafaa inaanu halkan ku kulanno. Waad nala arki doontaa dalka, waananu kusoo marin doonaa meelo badan oo ka mid ah haddii la yidhaahdo. Wax wada qabsiga iyo muxuu ahaa iskaashigana waanu isla meel dhigi doonaa kulley haddii la yidhaahdo. Kusoo dhowo baan ku leeyahay. Intaasi kadib waxaa dhankiisa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga dalka Djibouti. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa ii mahada sharafnay ah anigoo waddankaygii labaad jooga, waa wad sharafnay ah anigoo waddankaygii labaad jooga, waa waddan xuduudkun baana kala haye, dad ummada ul iyo diirkii ah ayaa ku wada nool. Oo maanta anigu meel ajaaniba ma joogo, waxaanan u imid sidii walaalahay iskaashi isku dhafa oo xagga biyuhu ugu horeyso ku xigi doonaa beeraha, kalluunka iyo waxyaalo kaloo badan inaan ka wada tashanno oon samayno iskaashi horumar ah, horumar dhaqaale. Siyaasaddu ma socdo, siyaasaddu wadda waa horumarka weyn, waa horumarka dhaqaale. Kolka xuduudayada han la leenahay Soomaaliland aaggaa naga soo horjeedo dhan inaan wax isla qabsanno, inaan ceelal samayno oo labada dhinacba ka samayno. Waa dad isku mida, waa dad walaalaa, waa feyskii ugu horreeyey. Kuwa kalena way ku xigi doonaan. Wasiirka biyaha Maxamed waan la shaqaynayaa, waan wada tashan doonaa. Kuwa kalena la sheegayna waan la shaqaynayaa. Biyaha haddee loogu horreysinayaa oo haraad baa dudkii, cimiladiina waa tan isbedishay, haraad baa ugu daran. Haraad qofu hayana wax ka horreeyay ma jirto. De biyahan baaba maad garan, biyihii iyo wixii nool yaa dee maad garan, aabba u ah, asaas u ah. Sidaa daraaddeed dee waan wada tashan doonaa. Wareeggaa laysiiyana maad garan waan ka faa'iidaysan inaan dhul badan arko, inaan sidii dee aan uga wada faa'iidaysan lahayn dhulkii aan arko iyaguna way arkeen dhulka iyaga. Sidaa daraaddeed baan dee waad mahadsantihiin. Xariirka Star Television ka Star Hargeysa.